صدر تيو واركا قاين انا مق هلو ماي فريند قصد وين قصد وراغا صدر تيو اسمه وراغا صدر تيو وراغا صدر تيو واركا قاين انا مق واحد كاير وحوين باين وحوين مغل بني ادم بان هلكا خير على شو ما شي مسكد سي بني ادم بان فيري اديه ما شي مسكد ماي فريند annada maada waa qosoy badantahay halka soo kulfo een midan ku sheegay een horta farxad weyn bay tahay maanta in halkaas ku nimi waxaan rabaa inaan xusuusiyo hadda ka hor waa qisa aad iyo aad u ilaa badan oo qosol badan dad Soomaalida wax ma qoraan een hadda ka hor wax dhacday een nin ah reer waagi hore Soomaalidu waxa aqoonay dhaqan gabadha markii wiil la seeniyo reerkooda inay soo doonaan wiil ba gabadha reerkooda u soo dooneen dadka dad xoolo dhaqata ah bay ahaayeen geeli ari bay haysteen markii geeli ari haysteen gabadhi kontan halaad inaan laga dhiibay baa lagu isku afkartay okay aldahay kanta ka halaad abay heli waa isku afgartay ninkii geel soo ciliyay dhahay gabadhina ariga soo macna dhinac kale wiilki geeli markuu aad gabadho la siiyay oo 4 saac ka bacday guri geel lahayn wuxuu maleeyay gabar kale waa dirdir waa kufsaday ilaahay wuxuu qadiray maamadii gabadha dhashay oo raashinkii hilibkii jirjirayso aa u imaatay ninkii madax jafa kale dhacday hilibkii jirjirayso waa rooski labadan qof hilibka la jirjirayo bay jafa maxalla جفه جفه بايا انا اوفسر انا اوفسر انا اوفسر وقر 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 جفه مدح الاسكال وقر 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 انا اوفسر دا ديفير انا داديك وقر شقد ابو هي ديل فير مركه واخ واي لا نفهم داديك ابو قدالك فهمي هذه سوال بدنا وبانتها اني هذه فيري مركه واخ واي وقر وقر سوال بدنا ربي وقر فمرس وقر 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 جفه استلام كدلنا استلامك ان قبنا فيري مركه انت مرينا ادي هذا اللي ان كدلنا واخ واي مامدي مركه سوو يماتي ويلكي oo gabadha la siin lahaa oo laba saac u harsadeen waxa ilaahay qadarin oo gabadhu kufsado ee maamadii oo wiilka dhashay inay madaxa wax uga dhufato iyadoo bir uga garaacaysa loo imaado ee ka bacdi wiilkii ishii u farta maamada ka galay ishii maamada ka soo dhacday fatalax ilaahu ceeban adduunka waxa soo joognay waxa way ma taqaan xigmad daraad inaan u dhintaa ka baqa fatalax arinta ka dhacday ka bacdi maxaa dhacday odaygaa imaaday oo naagta qabay maamada ah gabadhana dhalay wuxuu dhahay saddexdiina taladii dhaaftay aniga dhaafimayso maamada ee horeerkan hooyadooda ee inay arintan gacanta la gasho talada dhaaftay dhaafimayso ninkan oo gabadhan loo aroosay oo laba saac ka bacd la gurigelaha oo kufsaday talada dhaaftay dhaafimayso gabadhan oo ninkeedu u yahay isku diido dhibaatada sameeyso xag ninkaas talada dhaaftay dhaafimayso sidaas aan ku leeyahay waan salaamayaa saaxiib anaga talada noo sheegtay na dhaafimayso deerka ka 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 sheekada tigraad oo tuu aqbi bashakee bashakee walaal duuga bashakee galkayo galkayo oo ninka galkayo iga maarkay aniga hadduu aad tagnaa maane uga soo sheekada aan ka fahmay geela ka jira shakada inta maxaa fahmay shakada shakada lacagta la soo qabay laakiin nasiib daro luqadumti waa kala jiraa fiiri ana sokay ana sokay ana sokay midan ku sheegaa hadda kor abaay labadaan in dagaalka sokay iyo xabad ku dhiman waayeen qarax ku dhiman wax ka baqay hesaa jacayl sida qaadayaan oo maaragtay ugu raaxaynay inuu dhinta abaa hesaa jacaylka iga yaraa hadda soo fahmay hadda soo fahmay iga jiraa hesaa jacaylka ya fiila arani oo kala soo تعال كهي عصبها ايوه يا مانو اه اوكي اوكي تنسرام ايوه انا اوكيال شغلين اوكيال شغل اسمي انا ورا قاعد صدرتي ناس كي يدين وركا قاعد يقول يا هاي ما قاعد صدرتي ورك انت هنا وتتا سلام باش ما تزبني هذا المان صار ما دي الكير في في عطسي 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 وركا عطسنا هيست او لجن عبد الله دالو انا اسوب بناء انه حصل كده بنين حصل سقع دور دور يا حريدي دوقي يا بني بل اللي ما دركيو نبيو ضروري انا دركي عقال تي سعاده تورغاري ديرا بارا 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 وبعد ريا موسو وبريد الله انك ما انك درريو قال كعي ضاله ذا انت صلي